gudaha agaasimaha guud ee maalgashiga agaasimaha guud ee cadaaladda barasaabka gobolka barasaabka xigeenka maayarka ahna gudoomiyaha golaha deegaanka maayar xigeenka barasaab xigeenka xildhibaanada hore golaha deegaanka xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka xogayaha fulinta dawladda hoose ee gabiley iyo wajaale labada xog haye gudoomiyaha wajaale taliyaha qaybta suldaanada boqorka cuqaasha haweenweynaha dhalinyarada warbaahinta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh goor gaabana miteed gaaban runtii hadallo badan baa halkan laga yidhi haddaan hadallada runtii soo wada bandhigana inuu gobolka inooga dhacan ka baqaya laakiin dhowr qodob uma kayro dul taaban hoos u sii daadegi maayo inta badan waxaan xilkan maanta aan wareejinayo aan la kowsaday golahayga deegaanka degmada gabiley kowdii bishii koowaad 2013 waxaan marigaa nala wada doortay maayar shacayb maxamed muuse muddo 2 sano iyo badh ku dhadhow baan wada joognay intaa ka bacdi waxaanu tiinka wada gaxaynay oo steerinka shookaanta isaguna noo qabtay maayar amiin oo ah maayarkaanu maanta xilkan horena wada dhamaynay xilka dambana golahan dambana hogaamin doona waxaanu wada shaqaynay 7 barasaab 10 taliya qaybeed oo dhammaan inta gobolada maanta ugu waaweyn Soomaaliland wada jooga badidoodu taliya saldhigayaashu tiro male barasaab ku xigeenku isagana wuxuu la 3 sano isaguna shookaanta iga soo horeeyay arintaasi maanta maalintan halkan imid waxaan ahaa nin caruusa oo runtii aan caruur dhalin qoys cusuba 3 bilood markaan xilka ayay ilmihii horeeyay dhashay maantana wuxuu marayaa galaaska afraad ee al-irshaad taasina waxay intaa waxaan hordhac uga dhigay golahaygii qiimaha badnaa ee ii cugtay in muddo 8 sano iyo badh aan steerinka guddiga fulinta u matalo iyo xogeeyaashii fulinta maayarkii iyo maayaradii aanu soo wada shaqaynay oo iyaguna ahaa qiimo leh oo runtii maayarka maanta aanu wada joognayna aan sagana ku xasuusan karo inaan maalin qura naloo garqaadin cidina noo garqaadin labada iyadu wixii hawl aan isugu nimaadno annagoon rabto kuwa golahayga dhanaalka ugu jooga hal maalin aan cidna noo garqaadin dawladna noo garqaadin shicibna noo garqaadin xogeeyaashaydii fulinta iyaguna halkan jooga cabdiraxmaan nuur abakor mustafa cabsiye iyo xogeeyahan inaga maqnaa faysal iyagana maalin kaliya noloma garqaadin waanu isdilnaa waan wax farahan iskula tagnaa waanu dhamaysanaa maalinna noloma garqaadin dawladnimada ayay sunnadeedu tahay maalinta laba mas'uul loo garqaado way dhamaatay hawshaas wax wada shaqayn ma dhacdo laakiin isdila danta qaranka isku qabta ha ku kala tagina golaha iyaga halka fadhiya haddaanu halka mariyo dhiigla ku kala furano albaabka markaanu joogno waanu soo garaacna saacada ka gardaran miiskaanu taabsiin jirnay hawshaas iyada waa hordhac han hoos u soo noqdo marigaanu nimid golaha deegaanka ee gabiley waaxaha dawladda hoose ee gabiley waxa ugu hooseeyay oo ugu jabnaa waxay mushaarka qaataan waaxda nadaafadda waxaanu qaadanaynay markii ugu horeysay baanu 10 dumar u baahanay wax la qaataba waanu dadna yeelaba waanu weynay maantana waxa ugu qaalisan waaxda nadaafadda oo nu ku bixinaa mushaarka ugu qaalisan haddaad maanta 4 nadiifisa ama 4 waashmaan baa la doonaya la yiraahdo gabiley oo dhan halka faylku intaan baa fadhida in leeg baa soo doonan taana waxaanu gaarsiinay shaqaale hoosaadka qiimaha waxaanu yeelinay in dadka hoosaadka ee shaqeeya shaqada ku dhacda inay mar walba helaan mushaar iyo qiimo fiican taas iyaduna xagga horumarka miisaaniyadda golaha halkii aan ugu nimid maanta way 4 laaban tahay golahani wuxuu qaban doonaa maalintii teedhiinkii miisaaniyadda golahan la wareegay iyadoo 4 laaban waan yar dul marayaayo maayarkan detail uga tagayaayo saga faahfaahin doona laakiin waan yar oo dul maraya
xagga horumarka bulshada gabiley oo maanta inteeda faraha badan leh ku qanacsan golihii deegaanka ee gabiley ee muddadaas soo hogaaminayay waxaanu hayn odayaashoodii rukunada u taagay in bulshada iyo golaha iyo dadkuba isfahmaan horumarka maanta golahan cusub waxaanu ku wareejinaynaa qalab fara badan oo baabuur leh oo ka qashin kale oo ka bulshada loogu shaqeeyo leh waxaanu ku wareejinaynaa 4 waaxood oo magaalada gabiley ka kooban tahay oo wax walba wakiilkii dawladda hoose oo iyadoo dhammaystiran oo fadhiyo shaqeynayo oo gudoomiye xaafadeed leh oo maanta aan wax badanba looga baahnayn xaruntan guud in la yimaado oo loogu soo qabto waaxyahooga weynaydii waxaan xarumihii dhismayaashoodina miisaaniyadda way ugu jiraan oo kale inta dambe aad dhisi doontaan ta kale maanta golahan markaan anog tartamaynay waxa loo oran jiray waxa tartamaya odayaal yar iyo dad dabaaqadlayaal iyo dad yar oo dawladda hoose iyo dad noocaas maanta waxa uu tartamay dadkii ugu aqoonta badnaa taasina annaka ayaa bilicda soo saarnay kursigan in dad bilic leh u tartamaan madadaama oo ay maanta dawladda hoose ka shaqeynayaan kuwa ugu rag badan oo master iyo wada digriya halkaan markii hore helayba secondary wax ka baxay oo ku yara dawladda hoose markaan xaqiiqada runta ka hadlo laakiin aanu ugu dino dad waaya araga oo wanaagsan oo qiimo leh oo shaqada qabta annakuna halkii una aan ku tarnay maalin baa nin xildhibaano Hargeysa kamid ah ila kaftamay wuxuu yiri cabdo xildhibaan baan ku naaxnay maayir baad ku naaxi weydi waxaan ku yiri warna xid hadalkeed daayay ya intii aan ku yimid wax iga sii dhaceen waxaynu u baahannahay hadalkan halkiisa ku soo dhawaado dhammaanteen gobolka gabiley wuxuu u baahan yahay horumar wuxuu u baahan yahay waxtar golahayga cusub aan u soo noqdo golaha cusub isaga aad ula dardaarmi maayo ani culays badan baa iga degay maalintii la dhaariyay culays koota shakhsiyan iga degay culayskii meel fog muu tagina nimankan uu fuulay dushiinu yaala culayskii waa kitaabka quraanka marka maanta lagu mariyo habeenkaas urdo ugu dambeynaysa markasta waxa ku oranaya kitaabkii quraanka daaratay waxaad eegaysaa waxaad qabatay war ma dabaqday kitaabkii quraanka mise ma dabaqin culayskii anigu uga daandago idinku idi fuulay golahana uu ka soo daandago idinku idi fuulay haye kitaabka quraanka markasta wax ka khaldamaan kitaabkii quraanka lagu dhaariyay dib u xasuuso waxa ku hor iman doona aakhiradaada halkan dhow taala midna ku xisaabtama marka aad ehel la noqotaan ninka danyarta hooyada miskiinta dadka ugu hooseeya dadka waalan markay habaqlaan gurigiina iskaga yimaadaan marka xafiisyadiina ay kugu yimaadaan maalinta uun baad yaqiinsan kartaa inaad madax tahay inta aan dadka iska arkayn ee dadka madaxda ama dadka iyaga de magaca la yaqaan soo shaqeeyay oo kale ama dadka ganacsadayaasha intay kugu badan yihiin madaxnimo kuguma badna agtaadana way ku yar tahay madaxnimadaadu waxay tahay intay dadka danyarta iyo miskiinka iyo kaan xafiiska garanayn iyo kala xidhan ee dulmi tirsanaya albaabka aad u tilmaami lahayd inta hadaad fahantaan waxba idinma maqna guntiga gabagabadii cid kasta oo wada shaqeynay ammaan baan u celinayaa dawladda Soomaaliland ammaan baan u celinayaa muddada 8 sano ee barka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kow ka ahayd inaan hawshaasi wadno markay noo garatay inay hawshaasi dhamaato waxa iyadana runtii aan la iloobi karin oo baalda haba gali doona hawl kasta oo dhacdo maanta inay 22 ka xildhibaan ee golaha deegaanka horeeyo gacmaha istaaysta ka baxayaan hadalka waxaan la soo jeedinayaa xukuumadda iyo cid kaste aniga ka bilow golahayga ku xigsi waxaanu nahay hanti qaran hantida qarankana hadii dibadda loo sii daayo dawo hantidii qaranka ka burburtay dadkan hore u maray hantida qaranka ma sii daayaan waa laga faa'iideystaa
waayo qofkan isagu nin waxa la yiraahdaa ninka xamaalka ilaa uu gadbad qaado muruqu kama boo qofkan hantida dawladuna ilaa uu xafiis dawladeed ama meel dawladeed ama arrin dawladeed u helo wax kasta hadii lagu dhibay hadii la ay dhibo caawa ganacsi wax walba ka shaqeyn la yiraahdo shaqeyn maayo ganacsi waxba ka garan maayo laakiin arrinta quran garanaya waxaan garanaya waa arrin dawliya arrin dad loo shaqeeyo waa intaas hobbigayga intaas marka hantida qarankana waxaan leeyahay lagu faraadeego yaan la sii deynin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh